runti waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabada weyn oo taariikhiga ah oo runtii baalka dahabka ugu qoran dadka turkiga ee aan walaalahanahay waa maalin runti ku astaysan maalintii shucuubta shacabiga turkigu u cabiray rabitaankiisa maalintii uu muujiyay codkiisa maalintii uu ka takhalusay inqilaabiyada iyo in awood la isku maqoonayo waa maalin runtii aad iyo aad shucuubta muslimka ah oo dhanna ugu jirta taariikhda baal dahaba uga jirta shacabiga soomaaliya dabcan wuxuu ka mid yahay shucuubta aad iyo aad runtii u jecel dadka walaalaha aan turkiga nahay waxaan xusuustaa habeenkii 15-kii juulaay inqilaabka madow uu fashilmay shacabiga soomaaliyeed waxay u taagnaayeen habeenkaasoo dhan inay ka helaan akhbaarta ka socota dalka turkiga waxay habeenkii ku baryeen shaashadaha hortooda waxay la taagnaayeen duco waxay runtii maaragtay yacni ka soo horjeedeen dadkaas horumarkooda iyo dowladnimadooda duulaanka lagu ahaa waxay runtii ku farxeen aadna u soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo markaas ahaa madaxweyne xasan sheekh madaxweyne hadda jooga wuxuu ahaa madaxweynuhu ugu horreeyey oo ka hadlo ahaa shacbiga soomaaliyeed wuxuu ahaa shacbiga ugu horreeyey oo markii inqilaabku fashilmay isugu soo baxay bannaanbax taageero ah munaasabaddaasi marka waa munaasabad sharfan dadka soomaaliyeedna ku weyn shucuubta xorta ah ee adduunkana ku weyn shacbiga turkiga ahina runtii walaalaha aan turkiga nahayna waxay muujiyeen bisaylkooda waxay muujiyeen ilbaxnimadooda iyo xadaaradooda iyo dadnimadooda annaguna insha allah duruus baan ka barannay soomaaliya waxay u aragtay afgembigaasi inuu ahaa afgembi lagu afgembinayay xorriyaddii shacbiga turkiga uu lahaa dowladnimadiisii dimuqraadiyaddiisii laakiin waxay ku faraxsan tahay dowladda soomaaliyeed iyo shacbiga soomaaliyeedba shacbigu turkigu inuu diiday oo uu dhahay maya inqilaabyadina uu soo afjaray taariikhda turkigana uusan kusoo noqon doonin inqilaab dambe haddii ilaahay idmo dadka soomaaliyeed horta waa dad runtii taariikhdooda ay kusoo bilaabatay dimuqraadiyad dalkii afrika ugu horreeyey ee dimuqraadiyadda bilaabay madaxweynihii ugu horreeyey maaragtay yacni afrika oo dhan caanka ahaa taariikhdana ku qoran madaxweyne aadan cabdulla cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii bilaabay maaragtay dimuqraadiyadda marka dadka soomaaliyeed iyo dimuqraadiyaddu iskuma cusba duruuf adag unbaa soo gashay oo koobane waa dad lagu yaqaano dimuqraadiyad waxay u heelinayeen marka dimuqraadiyadda ayaguna waxay aaminsan yihiin 100% in dadka shacbiga turkiga walaalaha inaan walaala nahay wax badan naga dhexeeya bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-bayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-bayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo